dowladda mareykanka ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay muuqaal muujinaya qaabka uu dhacay weerarkii lagu dilay hogaamiyihii kooxda daacish abubakar albakhdadi milatariga mareykanka ayaa soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinaya duqayntii lagu qaaday gurigii uu degnaa abubakar albakhdadi oo mareykanku madaxiisa dhul dhigay adduun lacageed oo gaadhaya ilaa 25 milyan oo lacagta mareykanka ah muuqaalkan ayaa muujinaya ciidamada mareykanka oo rasaas la dhacaya guriga uu degnaa albakhdadi kadibna waxaa la arkayaa duqayn culus oo lala beegsaday taasoo keentay inuu burburo dhammaan gurigii uu degnaa albakhdadi albakhdadi ayaa kadib u cararay god dhulka hoostiisa ku yaalay halkaasoo kolkii uu dambeeyey isku qarxiyay isagoo ay wehelinayaan 3 caruur ah madaxii taliska dhexe ee mareykanka jeneraal Kenneth McKenzie ayaa sheegay in duqayntan ay dhacday kadib markii lasoo daadguriyey dhammaan ciidamadii la qayb qaadanayay weerarkii lagula beegsaday hogaamiyihii kooxda daacish McKenzie ayaa awood waayay inuu xaqiijiyo sheegashada Trump ee ahayd inuu hogaamiyaha ISIS uu qaylinayay daqiiqada ka hor dhimashadiisa waxa uu sheegay in la ururinayo hadhaaga meydka baqdaadi kadib markii uu isku qarxiyey god dhexdiisa halkaasoo uu ku dilay 2 caruur ah oo watay islamarkaana lagu aasay badda dhexdeeda Mr. McKenzie waxa uu sheegay in warbixinadani bilowga ay sheegayaan 3 caruur ah laakiin baaritaankii dambe waxa uu muujinayaa labadu waxay da'doodu ka yar tahay 12 sano ayuu yidhi kooxda daacish ayaa ilaa haatan wax wara ka soo saarin sheekashada mareykanka ee dilka amirkeedii wala warbaahina kala duwan oo ay kooxdu leedahay kula qaybsanayaan xaqiijinta warka geerida waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamiga star hargeysa.